يعني هو مرتي سألين حتى دلمضة وحيالة وفوضينا وحاكمد إيه إني جماعة سميسو يعني وحاكو جيرو شهوه ده برستقلاندي وحلا ده وكيني كارو إنو فوشة أبورو يعني وحيانو كحير انتها قفك كومفورتبل كوكي هاي أما سيدو أساقا و يعني إيه هوية دي إيه آبها إيه ويهين سببتو أمريكا خار وحادي عكرتو هوية دان إني سن أيضا ربينبا إن لكن هوين كقار وسمين كران إلا يتضاو بلوك هدي إيه سنجرين هوية داس حانون مركز لسو قد بونادي أما بي كسعودو كالي أما لي كسعودو كاليتو ملا أقلا بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عنا ونكسن ذي الكيم به ملك استوى الجوكتان يسيك استوى دي نوضا ونسان كسود واده برامج كا عفلمات كا وحليدان وكاليه ايدي كلاس عطان راديها ايو تلفشن كا شبالة برامج كينا تضوات كان وحوين كاقي ماني يا اسبيتال كا كالكال افر تدرجينو اي مقالاد مقدشو هل كاسي او اي نو كلوكو لاني تكتوريزا برتون محمد او اه دكترد قابلسان لنا عهوين كا ايو سيدو كاليه قليمة دا لابروسكوبيكا ان دكتور اسد waxaan ku wareysan doonaa arimo la xiriira hooyada uurka leh ان markii hore soo dhawaa dikhtar isa shaqal ku soo dhawaa waa ma santahay zakariya waa ku dhawahay ان waxaan wax ka weydiin doonaa arimo la xiriira hooyada uurka leh ان bal markii hore waxaad sharaxaad guud naga siisaa hooyada uurka leh iyo maraxisha ay marto ee hooyada uurka leh waxay martaa saddex maraxil maraxisha ah saddexda bilood oo ugu horeysa uurka سدح بلاد الحاء يسدح بلاد الضبع يمراحش قدام بسوا حلي جدا المدى إلا يلح أسبوع وهرس أو المدى يكون جرتم إن مجرى الحالة عف المدى هو يقول كلا لسه كتب نايا أنت أقول أوكي إن ويجرى الحالة عف المدى حالة أو سدح بلاد وهرس يكله ديك بحنا إماتو أو إلما هي يسود عيان سو سمارة وتعلس أما إلما هكوسا مسمى تبضة أو أورك قلدنا taaso aidan keen karto dhig bax caloosha ah ama tubada inay qaraxdo ee waxa kale ku iman karo ee infectionada sida kaadida ee kiliyaha kaad marinka ee sidoo kale dhig la'aanta ee waxa kale ugu sii saaida walaac oo asagana bilaabanayo bilaabil markay hooyada ay gaarto taaso keen karto walaac sahlan iyo walaac ay ku sakarado oo hadduteen iman karto in la suuxiyo la siixiyo isbitaalka maalmo badan oo fuuq baxasiye wala casra gadaab ma kartay in waxa soo dhan maxaa sababi karo oo keen kara in waxa keen karo waxyaalo waxa way physiological changes ee dhahan in pregnancy sida wala oo kale ee waa isbedelada dhacayo ama hormoonada ee dhacmada jirka hooyada markii ay uurka sameysmayaan iska bedelayso way taasna waxa muhiim ah in hooyada ay la socoto een kuwa kale oo aad dhiciska ama uurarka khaldana sida tubada ku sameysmo halis seedey leeyeen especially midka tubada ku sameysmo laakiin waxyaalaha looga hortay karo qaladkaas waxa kamida hooyada inay sameeso xanaano dhaqtarna la socoto taas wixii keeni karta xilliga ugu hore ee problemku u bilaado in laga hortago inuu in wax yeelo badan gaarsiin sida hooyada inay dhig bax noqoto shoo gasho een dhig ku shubid noqoto ama ilmihii oo la siin kara dawooyin ku habboon ay hadhowti ka soo dhiciyaan ama laga daaweyn karo xilligaas dheelitirnaanta cuntada oo kale hooyada saameyn ku leedahay marxaladda uurka intay ku jirto cuntada ay cunayso aad u weyn waxyaalaha weliba waxaa waaye saddexda bilood oo ugu horeyso ee hooyada markay walaac bilowdo saameynta ugu weyn ku yeelanayso waxaa waa hooyada fuuq bax inay sameyso ee qaadan weyso cabitaanada iyo loogu talagalay jirkeeda sidoo kale ta cuntadina ay awoodi weyso sababtan waxa waaye isbedelka uurkaas ayaa wuxuu keenayaa inuu lablabada iyo mataga ay badasto taasna waxay keenay hooyada inay waxba ka qaadi weyso kaasna waxaa ka imaanaya cuduro oo dehydration la xiriira
وهويدي حتى إن إيه نقطه ميت إسبتال السياحي وحكا بدن سدح مالمون لسي فليبوين لقوديو سي إيه أسوك بسطو وكرت إن إسبتال كالكال أهان وحتى دكتور دينا عهوين كقابل سن إن كيساس كنت بودن آت قابل سن ونينا عهوين كأورك لها حالي لابو فلسل حنا سي إن حليه أو أوررك إيه مرة يعني سدح البلاد وغرسو ميت كده حي سدح البلاد دم بقيه أنت إيه كجرتو ده المذا إيه مركي دشك دبا وبصباتهم بيرن أنت وارجنا إن هذا بكيس حيجي فو حالي يجي في أو هو تدو أسبوعك ده من سبيل إبر لا بلاد أنا رميسم ومدون أسبوعه إن متك إيو لبلا بزائد قبتي أو حتى أفكي كسونتي سو أيضو حانولك يعني فوق بحقة هو يدي حتى هذا الفي عن كسينين سبيا دي هايدوريشن إلهان عن ويرنك سيندروم سو مركا هو يدي هدو أنو جيفتا عن شيء سيمبروف الحمد لله وحاوة وحوية قادني ساهدا مركا وحيالها كينا إنو سائد نقضان وحاوة وكلتها لين لها سو مالي دينا markay hooyada dareento lablabo xiliga saddexda bilood ugu horeeyso walaac intee san gaarin inay yaani waxyeelada jirkeedo dhan iyo macdanteeda dhan ay salumin waxa fiican inay istaagtimaado si looga hortago waayo hooyoyin badan oo waxa jir markay isku arkaan isla markay ku iimaanaayo kaniniya la siinay sid gurigooda kulaabanay tan ayagana janigooda uu noqonaayo jani oo ismuus ah oo dibaato hadhooti iyo saaxi suuxi la siixi isbitaal aysan noqonin ma jiraan kiisas idinkeena ku cuslaaday oo aad u gudbiseen dibadda oo kale oo dalka gudihiisa hooyinka noocaas oo kale xaaladahooda wax looga qaban karin kiisaska oo waddankeena gaabka ka jiro qaybta oo dumarka iyo obstetric and gynecology la dhaho inta badan waa gynecological related waxa la dhaho oo ah kansariska iyo cuduradan yani kansar iska minka afkiisa ku dhaco kale ama maxaa ugxaansidaha ku dhaco kale naasaha oo kale ku dhaco yani intaas jaalanjiga qaybtaas oncologyga dhahaan ama kansarka ayaa gaabkaas ku jira laakiin waxyaalo kale oo hadda oo hore u jira way jireen sida ilmaha uurka hooyada haddii ay uur la-aan ku dhacdo kale yani ee loo yaqaano ilma dhala-aanta especially markay keento markay tubada waxaa loo sameeyaa IVF wax la dhaho ama ilmaha lagu beero taasna waa jaalinjiga oo badanaa waddanka looga baxo waa karti xaaladda ugu habboonee hooyada uurka ay ku qaadi karto dad badan isweydiinaya bal sharaxaad cilmiyaysan haddaad naga siin karto hooyada horta waxaa jira wax loo yaqaano preconception care hooyo kasta oo uu rabto inay qaado saddex bilood ka horeyso in loo diyaariyo nutrition ahaan ama nafaqo ahaan in hooyadii ay qaadanayso nafaqadii loogu talagalay kaasoo caawin karto ugxaanteedoo kale waxaa kaloo muhiim ah inay infection jirin inay dhiig la-aan jirin inay weightkeeda ama miisaankeeda hooyada inaysan cayil zaa'id lahayn ama caata naxiif oo nafaqo dara aysan ahayn oo isku dheelitiran yahay miisaankeeda inay appointment-yada ay qaadanayso ama daawooyinka supplementary ah loogu sameeyo macnaha follow-up ahaan ay ku imaato si loo ogaado dee cycle-ka mufta caadada marka la fiirinayo hooyada ukunteeda marka la diyaarinayo waxaa waaye mar walba oo miisaanka nafaqada supplementska vitaminska la siinayo all waxay isku keenayaan in la fiiriyo ugxaanteeda ma imaanaysaa xilliga ugxaanta lasoo deynayo waxaa kaloo jiro oo advice ahaan u siiya kalandare inay isticmaalaan oo ku ogaan karaan xilliga la ixtimaali karo inay ukuntooda imaanayso si isbuucaas waxaa loo yaqaanaa fertile window waxay keenaysaa inay hooyadii ka garan karto isbuucyada kale eesan ukunteeda diyaar ahayn si jaaniska oo uurka noobato waa kartay hooyada uurka leh maxaa tilaabooyin oo looga baahan yahay inay qaado intay ku jirto marxaladda uurka sida caadiga ah hooyada uurka leh waxaa muhiima inay la socoto dhaqtar warbixinteeda dhan og ugu yaraana 8 jeer inay soo laalaabato xilliga ugu horeeya 3 bilood 2 jeer ayaa la recommendi karayaa inay imaato waa markay koodi hore iska weyso caado 4 isbuuc ugu horeyso oo bil inay caado weyso taas waxay ka caawin kartaa uurka ku sameysma meesha saxda ah waayo midkaas waxay uga hortagi karnaa
in urka tubada ku sameysmi xil hore in la ogaado in tusan dhaawac ama dhibaato badan hooyada gaarsiinin sidoo kale to in waxay kala sameyn kartaa markay 12 amal gaarto oo la ogaan karo ilmahaas inay wada garaac leeyihiin ur saxan yahay oo hore u sii socdo labadaas jeer ay u baahan tahay saddexda bilood oo hore saddexda bilood oo dhexe waxay u baahan tahay saddex jeer oo ah in lala socdo ilmihii koritaankooda biyahooda iyo ibida sidoo kale inay dhiigsiinayso in sidoo kale la ogaado haddii ay jirto waxyaalo keeni karo ilmaha sida congenital anomaly ama ku dhasha defectis sida ilmaha madaxa weyn dhabarka furan yacni waxyaalahaasoo kale in la ogaado si cunugii hooyada loogu sheego oo ay noqoto cunug xanuunsan inay wado iyo cunug caafimaad qaba inay wado taas waa ilmaha laakiin sidoo kale mar walba hooyada imaaneyso waxaa lala soconayaa breshurkeeda waxaa lala soconayaa dhiiggeeda CBC-geeda HB-geeda sidoo kale waxaa la siinayaa nafaqooyin kala duwan oo loogu talagalay ilmaha mar walba marxalada ay marayaan saddexda bilood oo kaleeto hooyadana waxaa waaye waxaa jiro fitamiino la siiyo saddexda dhexe fitamiino ilaa iyo intay ka dhaleyso mar walbana waxay ku xiran tahay hooyada xaaladda caafimaad soo hooyada caafimaad qabto caadiyan rabto inay samaysato dhakhtar gooniya inta uurkeeda bilowdo ilaa intay ka dhaleyso 8 jeer waa hooyada caafimaad lahayn laakiin caafimaadkeeda si hadii ay dhiig kar qabto hadday sokor qabto haddii ilmo hore uga soo dhinteen oo kale ama hadday ilmo badan ay ka dhiciseen high risk yaa la gruubi soo gruubkaas waa dadka nugul gruubyada kale soo kuwaasoo kale waxay ku xiran tahay cudurka ay qabto iyo sida follow up loo sameynaa maxaa keeni kara in cunuga uurka hooyadiisu ku dilmo oo ku dilmo waxyaal badan ay keeni karo sida ilmaha qaldamo kale xilliga saddexda bilood oo kale hadday ilmaha waxyaalo genetic ama dhaxal ah ay ka qaldamaan way soo dhicisaan waxaa kaloo keeni karo haddii ay hooyada qabto thyroid haddii ay leedahay hooyada sukuru aan control ahayn haddii hooyada leedahay dhiigkarka kale wuu keeni karaa haddii hooyada ay ibido kale ay ciladaysan tahay oo ibida mararka qaar ay xanuunsantoo kale aysan siinaynin dhiig ku filan iyo infekshanada qaar oo keena micnaha dhiciska soo waxyaalahaas badanaa keenaan inuu ilmaha caloosha ku dhinto waa kartay inta badan waxaa maqalnaa hooya u muracatay umuracashadaasoo kale xaalada noocaasoo kale waxay ku timaadaa umuracashada waa in hooyadu dhimato inta ay ku jirto dhalmada kadib xilligaasna inta badan waxaa lahaa 6 isbuuc oo ugu horeyso soo hooyadu waxyaalaha dilayana waxaa ka mid a dhiigbaxa yacni hooyada inay dhiig baxdo hooyada dhiigbaxeedana ku qiyaasnaa jiro sida hooyada markay dhalayso kale caadi u dhasho 500 oo miil ay dhahaan yacni dhiigga bacda ah soomaalida u taqaano hal bac oo dhiig oo kale inay lumiso hooyada caadi u dhasho taasoo kale waxay keeni kartaa hooyadaas dhiigbax inay sameysay oo dhiiggaas in laga caawiyo dib loogu celiyo lagana hortago inuu sii bato oo in ka badan intaas ay kasii baxdo sidoo kale hooyada la qalay 2 bac oo 1000 miil ah taasna waxay keenaysaa dhiigbax inay hooyadii dhankaas qaliinku dhiigbaxday marka dhiigbaxu waa wax degdeg ah waa wax keeni karo hooyada inay ku dhimato saacado gudahooda laakiin mar walba u baahan ka hortag soo xaalado marka waxaa jiro ku tusi karo in hooyadan dhiigbax halis ugu jirto soo marka qofka u shaqeynaya ama dhakhtarka hoos joogo ama midwife-ka haddii xilli hore ay qabtaan keeni karto hooyadaas inay badbaado soo taasaa keenaysa in hooyooyinka qaar marka u dhiigbaxaan waxaa kaloo u dhiman karaan kalmisada ama dhiigkarka waa mid ka labaad oo hooyooyinka u dhiigbaxa oo u dhintaan inta ay uurka ku jirto iyo intay maxaa lahaa dhalmada ku jirto inta badan waxaa aada u kordhaya kiisaska qaliinada dumarka uurka leh soomaaliya keliya ma adduunyada oo dhan 1999 boqolkiiba 7 uu ahaa sanadkii lasoo dhaafay warbixin lasoo saaray waxay sheegaysay in 25% ay gaartay intii la rabay adiga 17% ilaa iyo 7% marka maxaa kiisaskan qaliinada maxaa soo kordhinaya sida horta adduunka waa wax la xisaabin karo laakiin waddankeena weli hadda istaadi laga sameeyey hal istaadi ayaa jiray oo digfeer ay sameeyeen soo waxaa keenaya waxaa ka mid ah
horta technology-ga mar walba adduunka waa horumar uu sameynayaa qalabyadii la helay aqoontii kor noqotay ee fahamka dadka macnaha ay fahmi karaan in waxaan ay tahay wax nolol badbaado ah muhiim ah soo marka taasa horta factor kuwaad ah sababtoo ah awal hore dadkii hore ma heysanin xaaladda caafimaad oo hooyadu xaaladda waa 3 maalmood inay intee foolato ayadii ilmihiin isku saqiiraan ama hooyadii ka soo baxo cunug meed ah ee fistula waxay dhahaan ama isku furan kaadida ama saxarada ay dhacdo oo hadhow tii nolosheedii guud oo dhan haday noqoto family haday noqoto maxaa la dhalmo iyo bulshadiiba ay ku dhex nooshaa ee hadhow tii ka qaado iyo hadhow tii caafimaad darro ka imaato infection ay ka qaado marka hadda waxaa waaye yacni wax kordhinayo populationka mar walba badanaya dadkana fahamkooda iyo aqoontooda way badanaysaa iyo facility-gii iyo in la helo macnaha xaaladii caafimaad oo lagu kala badbaadi karay hadda kiiska ka imaada qaliinka ah wuxuu ahaa hooyo 2 maalin fuulanaysa ugu baaye yacni ilmihii biyihii way ka dhammaadeen waana 42 isbuuc uu gaaray yacniinis cunugaas soo waa 10 bilood wuu dhammaystay soo marka waxay noogu maatay xaalad caafimaad oo cunugii wadnihiisa aada u liitay soo ayadana foole ahayd oo 4 cm camal furnay marka hooyadaasoo kale hadaa dhahdo waa raajicina waxaa ku luminay babygaas oo 9 bilood 10 bilood dhammaystay macnaha marka hadda alxamdulillah waa kala badbaadin laakiin waxa keenaa waxay tahay inay dadku kula fahmaan labo inay facility jiro oo accessibility loo heli karo oo loo sameyn karo lagu kala badbaadi karo hooyada ilmaha waa kartay laakiin marka sababaha badinayo waxaa ka mid ah yacni sababaha inay soo kordhayaan keenayo in qalinka la sameeyo sida ilmahan way ka imaataa hooyadan way ka imaataa ibidan way ka imaataa laakiin waxaa leeyahay marar qaar waxaa dhacda in isbitaal hebel uu hooyadan dhaho qaliin waaye marka isbitaalka la geeyana si caadi ah u dhasho marka dana dhaqaala jirma la dhihi karaa waxay ku xiran tahay qofka go-aanka gaarayo qaliinka qaliimada marka dhigaysa qofkan qaliinaa ku qala wax waxaa jira adduunka dhan ay ka siman yihiin taasna waa wax yacni cad oo ama in cunugaha ka imaado ama hawayaha ka imaado ama ibidaha ka imaado ama qaliimo hore hooyadan u qabtay oo ka badan 2 jeer ha ka imaado soo marka taas waa mid laakiin mararka qaar waxaa la yaabaa qofka oo dhakhtarka inuu isdhaho waqtiga hooyadoo kale for example hooyada dhashooda ay hooyada aan igubka ah waxaa keenaa waqtiga waqtigaa siisa hooyadan waxba ixtimaalaysay soo markaasoo kale waxaa la yaabaa inay 50-50 gasho isdaadi haddii waqtigan ay gaarto cunuga halis imaan karo ama sidaana dhici karto oo qofka markaas dhakhtarka go-aan gaaro dan qofkiina sida adiga ixtimaalaysa maane si ka duwan imaato ee dhasho waxaa dib u laabanaynaa marxaladaha hooyada inta uurka ay ku jirto inta badan waxaa dhacda ama si kale haddaan u dhigo haweeneyda uurka leh marka ninkeeda uu ka maqan yahay marka uu la joogo ka xaaji gudanayo maxaa farqiga u dhexeeya oo dhinaca uurka marka loo fiiriyo hooyada in uu la joogo aabbaha waa wax wanaagsan inuu la joogo keliya ma aha inuu soo raaco oo la imaado xarunta caafimaad mararka qaar ka warhayo xaaladeeda caafimaad iyo xaaladda caafimaad oo ilmaha hooyadaas way ka jaanis fiican tahay waxyaalo badanna way caafimaad ahaan way ku roonaan kartaa hooyada kaleoo keligii socoto waayo hooyada markay keligii socoto ilmihii waa waxaa waaye xaalad caafimaad oo kusoo waajahda haddaa u sheegtid xataa ayada keligeeda stresska iyo dhibaatadii iyo walwalkii la qabto taasna waxay sahli kartaa inay hooyadii dhiikar imaado laakiin hooyada oo lamaankeeda la socdo oo ka warhayo yacni si qaabka xataa wax ugu sheegaysid waxaa muhiima supportive inay haysato hooyooyinka waxyaalaha ugu wanaagsan waxaa waaye in xanaano ay helaan adduunkan way sameeyaan yacni batiner waana wax hadda lasoo kordhiyay xataa inay raggu ka qayb qaataan hooyada markay imaanayso markii ay ku jirto uurka yacni visitka antenatal carekee dhahaan inay hooyooyinkii aabbaha soo raacaan ka warhayaan xaaladda caafimaad hooyadaas mentaliyan maskaxiyan yacni waxay haysataa qof support karee yacni wixii probleem imaado qofkii ka dejin lahaa uu la joogaa sidoo kaleetana decisionka ay qaadan laheyd
وهو يدا سمعنا مركا أشي يكتد وحا أوصي ونكسن وإلماها سي أيضا أتكوك البدبادين كرتو دي قف قرب كيداه وقعان كلا قادان لها مركو جو إي مركو مقايا إسكو إيماني سو عافي ماد أهان هو يدي دلان كو سو إشي دادان سيكل كووسي لغو يعني تسال أبي ودك أنو كم مقايا هاي هو يدا أوري قادة أسان ودنكي وكتغي هدو دي سامين دمان كويل نسا أوركاس أي يعني سامي وكو يلاني باي مسكحياً وايو هو يدو كلي أمو بحنا إن العقل سيو بحيو بحان تاي منتل سبورتيف إن حتى دكتر كإني كهشو إني نيرسين كهشو هدئ دليس حتى ميدوافك إكهشو يعني حلو البيكو جرتو هو يداس واحد استريس هما بروبليما إني هشو دادك أودو ساقفك أودو نوا سيجا سو مركز سامي وين كل هاني سا مسكح أهان يقرب استاق أهان يموشنال أنت وكيالني هو إذا كل شيء صعتنا ده مر والب وحواي دكتورك أما قفك وحتى ديزيشن كسين كرو ويكأت كاني سامر كسامين تهذا لفيري هو إذا أو لما أنك هذا الصعب يعني سيس هلنا وحكو فهم سين كرتا جوان صحن ووضع قانون كنا وفهمني قوة نكسن لكن مركي كل شيء تاو حاليا ووح مرجنسي حتى أجره إني دلي كل عو بقصف إني نكرا يسو الله الله وقت قات وهذا تنا إلمه ماشي كبا kulintan ama ayadi qatar kalku gasho markaa waxa jamashada leeyahaydo ana gabadha ur kale waxay jamatay tusaale in telefoon iPhone hesho way weesay Soomaalintu badan waxay yiraahdaan cunugaasi wuxuu halis ugu yahay inuu soo dilo oo yaani dhaaso marka ma waada Soomaalida aaminsan yihiin mise wax jira oo sax oo walaay wax oo caafimaad ahaan ku saleysan ma ahan laakiin marka qaar waxa soo gali karto hooyada markay hooyoyinka qaar isku maskax ma ahan hooyinka qaar xanuusan yani dadka qaar waxay u maleeyaan caadi inuu qof kan qof bil aadan oo socday laakiin hooyinka qaar mental psychiatric ama depression leh soo marka qofkaas oo kale walwalkaas iyo dhibaatadaas iyo markii wax uu rabo loo diido wala yaaba inay maskaxiyan psychological ahaan ay ku saameeyso laakiin waxa oo hada saameyn ay ku yeelan karto ilmahaas hadaysan markii hore cudur u qabin majiro waqti aan dhaqaatiirtiina markii ay idin yimaadaan kale hooyo uur leh iyo ninkeedu wada socdo kale dhanka gogasho uu kala xadidan mise waa caadi macnaheedu tanay jamaa oo kale uu kala xadidan oo mise waa wax iska caadi ah normal ah waxyaalaha oo la saadaaliyo inta badan ama istaadiyada laga sameeyo waxay rekuman kareenayaan hadiisan wax problem oo jirin sababtoo ah yani hooyada xaalad ay ku jirtaan xaaliyaba hooyadan ayadoo 7 isbuuc ama 8 isbuuc inuu dhigay maal for example 2 isbuuc oo restina gelisay 2 isbuuc oo nasiinadaas macneedu waxa uu tala gashay inaysan wax activity sameeynin markaas kuma jirayso wax jamaaca laakiin hadii markaas dhiig istaago kaleeto ay xaaladas ay ka baxdo waa wadan kartaa ilaa 7 bilood kooyad intee uur kaleedahay way wadi kartaa qaarkoodna mararka qaar waa warbixin ama istaadiyo way recommend kareen hooyada markay sa dhalin xataa dhalmada waxyaalaha u fududeyna waxaa kamid ah inay jamaac sameeyso yani waxa ku jira shahwada prostaglandin wax la dhaho oo keeni karo inuu foosha abuuro yani waxay ku xiran tahay qofka comfortable ku yahay ama sidoo asaga oo yani een hooyada ee aabaha ee u yihiin sababtoo ah mararka qaar waxaa dhici karto hooyadan inaysan ayada rabinba een laakiin hooyoyinka qaar way sameyn karaan ilaa 7 bilood hadii aysan jirin hooyadaas xanuun markaas la soo gudboonaaday ama bii ka socdo kale ama dhiig ka socdo kaleeto ma la ogola xataa activity-yada qaar la ogoleyn markaas oo kale oo hooyada inay socoto ama wax qabqabato su'aalaha ugu su'aasha ugu dambeysan ku weydiinayo waxa tahay aan maxay tahay talooyinka inta badan asiisan aan hooyoyinka uur kale si yani aan nabadgelyo ama si caafimaad qabta in ay yani ayada ubadkeeda ku kala yimaadaan aan hooyada marka uur kale da talooyin badan asiina waxaan ku xiranta hooyadaas aan uurarkeedii hore ama xaalad caafimaad ee hooyadaas ay leedahay ama history of family geeda ama sida dadkeeda hooyadeed aabaheed walaalheed dhanaadee dhig karay sokor iyo wada qabaan oo kale cholesterol yani qof walba background kiisa way saameynaysaa xaaladaha general kasino hawaii saddex bilood oo ugu horeeso hooyada inay resting qaadato inta badan ay nasiina sameeso inay cunto dheeli tiran qaadato
إني هدي أدرن تو ولا عهلي بلاغ ويهو كلته إني إمات إسبتال فسي أو هلاو قبته يسنجارين حالة هدو تقدرته. إني قاتو فيتامين ذا مهم سن أو إلمه أنا كإلالين كره هدو تي وحيالا مذا حفران إني دبركة فوليك أسيد كا تاسوا حليقة سدح ذا بلاغ حليقة دحى إلا أنت كده ليسو هويد إني سكرت إسكيرسو إن عصبة استعمال كإسكيرسو صعد سميسو عنتوين كمر والعنق مدام وميزان كي سكراي عنتوين كبروتين كله وإيشك كهلي كرتو المها هي أيضا بنفقه عنتوين كعجارن وفيجيتيريان كده هان بيه وكلاتو إني سديت كلاس وكلعبان إن سدوا كله إني قاتان نفقوين كما إن فيتامين ده لو قطلا كله هدي هواية مركز أي لي كرامة وحكى لي قبتنا مركز أدفيس كبدنا سينا ومركز حالة أي كجشتو ولا لواجهها. إن كيس بطلعهان ككل كلاهان حاو فرصة ضوء هاي سنة بشير إنك. إن فرصة هان حاو هنا يعني هي اللي كران إن قليمة ذا عادية أو هواية ذا للا إن من كلو وحرايا. سيدو كل إني هي اللي كران حنانة هواية إن أنت أورك لهذا إلا أنت كده ليسو. iyo markay dhashay kadib iyo hadii dhicisimaado sidoo kale inay heli karaan hadii ay uurka qaldamo kale oo tubooyin ku sameysmo ee laparoscopic loogu sameeyo oo qaliin aan dhaawac ahayn sidoo kale ee hooyooyinka maadaama ay soo badanayso inay foosha ku xanuunsanayaan soo foosha xanuunkeedana inuu jiro oo loo yaqaan epidural ee waxa kale oo qaybta kale ah gynecology-ga sida dhalmo la'aanta een iyo brooyin kana qalab kan casri ah oo laser ka oo Soomaali u taqaan laakiin laparoscopic la doon oo u diyaariya adoo ma santay adoo ma wakaga ma dhalinayna fursada aan siisay mudara branchkeena caafimaadka oo toddobaad kan idin imaanayay isbitaalka Kalkaal ee Dr. Jiine ee magaalada Muqdisho intaas aan ku soo gabagabeynaya branchka waxa marti uu ahaa markaan ay la qabashay Dr. Fartuun Maxamed oo ku magac dheer Fartuun Raajis وقبل السن لنا أخوينك يوصلوا كلا أن قليل مدى لابسكوبك سنة تدبوك من دونه برامج كلا مدى لبدي عروري وعرول تكوه وضعوضان مدنا عينين وعردين هلا إسيو God.